يا الله ما اتخذت كباب اي قوالن بعاوة وحد عاي الله يعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وادة مرلا بعد أصحاب تداد بنقرها لقلنا يا انت شسوق قلين ايقو ديارين يداودان ان يوحان كهالله يا ايقو ربين يوغادان انو خطكم مركز تيقو خط كبا يسلعي ايقر على النقضة أصحابي سودة وادة سودة وادة سودة وادة خط كبا ما تيقو واشي ان هذا بقى اصحابي موضوع عن سوق قال برنامج كان ان كل هذا يا وحا لايف كيغو كلفين انو سوق قالو ان وحا لايف كيغو كلفين ما انت انو سوق قال وحا ويان ان سكين برو شخصي قاليه او اني فلسان اهان خاصه ايغو قاليه او مخاله يرهداي ان ما انت ايغا مدن ابال يو وناك يو ما انت يغيلي هو بده وحن كعاون كرو ان كستون ان اني وحن كعاون كرا اون دعاء هين اني جيرن ان واتهي داوديال aan iskiin baro maxaa la yiraahdaay axmed cusmaan geele axmed cusmaan geele waxa weeye inna geela arab waa nin reer soomaaliana een deegan ahaan ka soo jeeda laakiin u dhashay jabuuti ku dhashay jabuuti waa nin reer jabuuti ah deegan ahaan ka soo jeeda soomaaliland een reerkiisa iyo dadkiisa dhana ay ka soo jeedaan ay ku dhashay jabuuti laakiin deegan ahaan ay ka soo jeedaan soomaaliland een waa tahay haddana ugu gudagalna barnaamijkan halkan soo galay waxaan u soo galay inaan iskiin baro shakhsiyadda axmed cusmaan waa ayo أحمد عثمان وحويان قف آد انتو قف نصب يهي نصب آه يقام آها فانين آن فانين آيو مانتا لكن وحانوغ هاي مانتا داد بادن بانو قردو هاي داد بادن آنين قرنين مانتا وحوي هاي أيان آنين قردو هاي ونوغ هاي وايو وان لسو شقيي وايو آنين قردو لشي دوردن بايسا غالي ويسوغ عان قبتي وحونا سوغ عان قبتي دان يير بادن حدي oo isagoon qabilno eegin haduu waxbarasho diro haduu jaamacad u diro haduu maxaa la yiraahdaa maanta garab istaagu si kale ku caawiyo haduu shaqo siiyo ya maanta axmed cusmaan horta qof dhalinyaro ah oona maanta u caawin way yar tahay ma garateen asxaabay waa tahay axmed cusmaan waxa weeyaan qof aad u nasaba wanaagsan caruurtiisa caruur aabo fiican u ah oo hablihiisu ay ka markhaatiinayay wiilashu dhalay sida ula dhaqmi jirayna aan arki jiray runtiina aan jeclaa maxaa la yidhaahdaayey dee aniguba inaan aabacayn kaasoo kale aan haysto ma fahantiin waa tahay waxa weeyaan qof lagu dayan karo ku dayasho mudan nin karti badan dadaal badan balwad lahayn xumaan iyo maxaa dhahdaaye qabiilna aan ku jirin wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan dhaqan wanaagsan dadnimo leh karti leh maxaa la yidhaahdaaye nasaba laakiin qof kastaba horta qof kastoo ma aragtay socdo horumar gaadhana waxaa jira caqabado badan oo noloshiisa soo mara laakiin caqabadahaasi waxa la horaa loo yiri dhibta laguma waare dhaxalooma yeesho waa laga dhammaadaa caqabado kastoo noloshaada kusoo marana waa wax casharuna oo waad ka tallaabsanaysaa waxaan asxaabtayda halkan ku jira caawaan ka codsanayaa cidday doonaan ha ahaadaan ee farinteedu soo gaadhay intii axmed cusmaan ina geela arab cid intii garanaysaa way garanaysaa intaan garanayna waa anigaa idiin sheegay wuxuu yahay inkastoo aanu hadal aanan kusoo koobi karin shakhsiyadiisa iyo dhaqamadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo kartidiisa iyo wanaagu lahaayo dadka u qabtayna inkastoonan halkan kusoo koobi karayn waxaan rabaa un idinka codsanayaa asxaaba inaad horta igu ducaysaan qof kastaaba muraad buu leeyahay maanta muraad buu leeyahay waxbuu baahan yahay wuxuu baahan yahayna ilaahay unbaa ka saari kara ma fahantiin inaad asxaaba ilaahay wax kastoo maanta caqabad kastoo hortaagan axmed cusmaan geele inuu ilaahay ka saaro ilaahay wax ka weyn ma jiro wax lala garab dhigan karaa ma jiro maanta ilaahay waa isagaa qufuura raxiima isagaana wada abuura isagaana iska keen wada le ma fahantiin isagaana ciduu rabana u naxariista ciduu rabina u naxariista ma fahantiin inkastuu ilaahay qufuura raxiin yahay ma garateen ilaahay adduunkan oo dhan isagaa iskale isaga iskana maamusha maanta qof awood sheegan karo ilaahay dee la tartami karaana ma jiro ma fahantiin asxaabay marka waxaan idinka codsanayaa horta ilaahay inuu wax kasta iyo muraad kasta iyo caqabad kasto noloshiisa hortaaganba inuu ka saaro waayo waa nin geesiya waa nin wanaagsan aniga filsan ahaan marxalado badan oo isoo maray nolosheeda igala garab qabtay uu ila dadaalay uu icaawiyay isagoon garanayn ciddaan ahay isagoon garanayn qabiilkan ahay isagoon garanayn meeshan ka soo jeedo muxuu igu caawiyay wuxuu arkay inaan yaro mustaqbalihii hore mar rabta inaan ahay wuxuu arkay inantiisoo kale inaan ahay wuxuu arkay maanta inantiisi wuxuu ka fikiray inantiisi maanta caasha amba maxaa la yidhaha malkheyr u baahan caawitaan ayuu ka fikiray sidaa darteed buuna igu caawiyey keligayna maaha qofku caawiyey boqolaal qof ayuu isagoon dhalin un ubadkiisii ahayn adeerna ahayn xigtana ahayn
وعاوية وحبرش ودر وبيل بالكست ودر شر وإلى هاي ما نتخيامها أنا قال يسوي شو شيء أنا مرخات كهاي ورشد كوكا كولا ها إس بي آي إس أم إل أنا كنت على إستقالة واتقرن إنسان إن حال ردادت كرر سومال أنا رت عادي وقرن دت كرر تشبوتين وقرن أيان وجي إس كي جروب كمباني قال هذا تشبوت كويا لين إستقالة أحمد عثمان وأنا شقيستي كرتي دي سائية دال كيسة هي مسكح دي سنة كوجاري هرمر كتاعي هاي مانتا لكن عقبته هو يشرح اللي بتونه ويشرتا وحكستنا وكبحياء ونكبحي دانا إن وقف أنت على يعني قرتي وقاليا وحليري وتهز تتري دقم بقى أبال قلا أنت الدنيا محوها إن محوها هستي هرتا وبيك قادي إن قفك ضدك قفك وحكو ترى دعتك وجوها قربحة كاغا دونا ميل أدق سكديرن وعلي أيالي ريموت إن حالة رهذا يقفك هنا جيس أنا لقى ما حق رولا منا قريه وين أتك هذا الشو قفك وحقوق قبتين وين أدم هذا أليسو ما هاد عين مركز تو وين أتك شيء كيس وحقوق قبتين وقتها لما يسو لما نحق رو بلا أبالنا لما نقض ما فهمت أنا أصحابي إن وحبي أنا هذا الكوكو ديران وحد شرس دو كلا إن وحد شرس دو كلا دانيير وساقنا عاوية وقرب استاجي إن وكمي دي هاي محمد خضر شاهور محمد وكل وادي داوان سامن فيلا يا مسجي صادر سيادنا كوجو سو عزومه وادنا انت كجرن يسيد إن محل رهداي أظهر كان محل رهداي أد محل رهداي أدنا أد وانت كجرن يسيد أد كهذا الشد إن هل كان صاقل بليس أدور عليه مسجي صادر كوما أركو كوما تشيدو إن ورتا إن إلههم با وحعاوية إلههم بضد كوح كسارة أحمد عثمان قال إن قال عرب إلهي وحنا قبر يا ونسك هل يلابا قبر عورة ضبنا هاي إلهي الدنب كمان قل خلط كمان قل إلهي وحنا قه يدو حك استوى يدستنا إنه يقبل يا إلهي وحنا قعد سنة يا إنه وحك است أو ما أنت هايست إنه إلهي كساره حق يا حقوق يا وحك استو لي هنا إلهي إنه سخره يسور دويه قرب استهجو عاويه يا هذا إن أنا كل جي هين إنه أركا وإلى هاي جرب تاعين هاي أنا فتشيني إن مسج كي جسادو سو قارنو حلي هاي أبتي أنا وقوك شحلة هاي إن حلا رضا وحكستنا وهرمار كستنا ونسو قارسيسي أنا جاي دلير تكلبا أبال بنك هاجا هينا وأنا كتشحلنا وأنا كجرب تاعنا إلى هاي وحن كاجا برينا أنا وحكستنا يدك هيسيد بين إلى هاي كوفد ذا محمد سودو فرسان واقع مغ نتاد عاد كي مغلي سو أت بنو دو يرون تيوم ما سنتي سو عشان تو لايف كاجن أت بكان بدال لي سيف عام أكون مغليا سيف عام أكون مغليا ضد كنوا حرتشين أنا أكون مغليا أنا يجونا إن ده كل موضوع عنا واد لسعة طبعا في لا يوحنا تكمل تهيدان يرتاح من عثمان قال وقرب استاجي وعاوي إن أولي من أدك ودواء بل أدكون الشخصية دي سو حير نقطة تابه يد وحيابها وعدو يهي وقشة كذا أغار عليها. هنتي إن أذان كهالو عن شان موضوع عن إنكستون داويني لايف كاجا عندنا شان هذا كطبيعي ما هلا رأيك ترى أحمد اسمان إن أحمد اسمان هنتي وقف نين كان عصدا سير لجور هيو إن هنتي وقف شخصي دي سير كجرنا يو وقف أدو ونكسن أو ضد كذا نير أدو عاوية أو موت في جرين تبضن إن كشخصي أنا أذان كهالو أنا قلنا إن هنتي وحياة بضن بأدي عاوية أو مركن إن إنكستون أرتي إن كوبيدي يوحنا نادو عيار يجون بريفيشن دورين مركز سنة وشيل كجارو مركع أحمد سنتان أدان كهالدو from the beginning وحقبت كي يا مهير كان جاري إلا دماد إلا إلا إن مركيو ريسي إن كي قاعد سوق بطي أحمد سام بوها أو إنت بدن وحدي رجليا ونكورش كريا ونفز مبص من يد اليرتا سكيل فول كه ما بتوش يالك على يدين وقطع حاجة وح برشدة يادين وقطع حاجة كلام قرنا سا إن شخصية دو ذكلبه أنت كجرنا يا أحمد عثمان وارمتي إن أحد الشخصي أحد ونكسن أو دبى علي أو تدك أحد وحقوق قبتها أو تدك ونسمان كليجي قبيل يو تدها مش بسوي شيء ده يو بتو قيمة هنا إن وأنا كجرنا سادة أرضي بدن أو أمر ده يرب بدن أو ريش بوتيا أو إحنا سوق وتبع كذا قار سومال دهنا قار وطمكلا رنتي إن جناع سيجي سنو كمو كمنين أو كلية سومال أنا يش بوتيا وطمك بدن أو سومالي يو توبية بوكلية يدبي يوصل دفرة ما تعرف حيوس هالشيء لأن يرب بدن أو وأرنتي ريتش بوتيم ريس ما لان السوق عن قبته وأرنتي ما كان كهالله شخصي هانتي سنة وانين أد ولي هيجي لي قف كستوف فكرة في عام هيا أما واحد وأنا أما إنتربريت هالنقطة أما كان عسى هالنقطة ما كان رنتي أنا وأدان سكا أدان كهالله سدويس عاوية إحنا زمان
markii koowaad ee aan isku dayeynaan inaan activity professional development-kayga sameeyo, qofkii koowaad ee gacan qabtay Axmed Cismaan buu ahaa. Runtii aad ugu mahadceliyay halkan oo laantiisa aanan maanta bartan soo gaareen. Inta ka garanaya waa nin aad u wanaagsan runtii oo dadka aad u soo dhaweeya, hadday noqoto dad ehelkiisa iyo dadka kale garanaysa iyo saxaabiya wax kastaba ka wada dhexayso. Runtii waanan uga mahadcelinaya waxyaabaha badan oo isoo garab istaagay runtii, oo waxay ahayd waqti aad igu adag aniga oo qof kaloo gacan qabta aan u jirin. Sometimes waa adag tahay inaad waqtigada waqtigaada qof ku garab istaagayd marka kale inaad idhowdo. Waynaan maqanay waxaana maqanay runtii in mushkiladii dowladda Jabuuti soo kala gaadhay. Waxaan ilaahay uga baryay in ilaahay si khayr ugu dhameeyo asxaabta lifeka u daawanaysa. Waxaan ka baryay in ilaahay iyagoona ducada naga aqbalo, ilaahay usoo duceeya in ilaahay hawsha siiro fudud ugu dhameeyo. Dadkuna waa bini aadano, malaa'ig ma nihin, waa la khilaafaa dhici kara, dadku isqabsadeen, labada walaalahaabaan ayaan wax isku raaci karin. Ilaahay khilaafka dowladda Jabuuti soo kala gaadhayo iyo Axmed Cismaan ganacsadaha say dadku ugu garanayaan ilaahay si khayra ku dhameeyo. Adna firsanay aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii inaad faifaad gareyso. Waad mahadsantay. Waad mahadsan tahay sidoo kale maxamed walaalo, aad baad mahadsan tahay. Sida uu maxamed ba idiin sheegay, kulli waxyaaba badan buu idiin taabtay, meelo badan buu idiin taabtay. Wuxuuna idiin sheegay sidoo kale inaanay ganacsigiisu aanu ku koobnayn Jabuuti iyo Soomaaliland, sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya iyo meelo kaloo badan Dubayna way ku jirtay. Wuxuu ahaa nin aad uga dhex muuqda dadka, siduu idin sheegayna dhalinyar badan soo caawiyey, soo garab istaagay. Wuxuu idin sheegay maxamed inuu isagu kasoo caawiyey dhinaca kubadda basketka ciyaari jirtay, soo maa maxamedow? Anigu basketkan ciyaaray runtii way igu adkayd inaan noqdo qofkii koowaad ee garanaysa israada in ku riyood inaad wadamo professional kasoo ciyaarta ama professional noqoto. Qofka igu dhiirigeliyey ee encourage gareeyey inaan gaari karo hadafkayga. Sometimes waad garan kartaa qof fikrad ku fikiraya waxaan hore u dhicin ama waxaan dadka hore u samayn, maadaama anay qofka keliya professional basketball player wadanka ka jira ee meelo kala duwan kusoo ciyaaray. Xilligay igu adkayd waxay ahayd sometimes inaan give up ku sameeyo, waxaanan wado oon courage dhigo. Qofka igu dhiirigeliyey inaanan aan give up ku samayn oon bartaa kasii wado. Axmed Cismaan geelo ahaa runtii oo ii motivate gareen jiray wax kasta ila soo qabtay from the beginning. Qofku maaha markaad meel gaadho, dad waxaa jira kula soo bilaabay markaad aad beginning ahayd, markaad waxba ahayn. For example, waalidkaaga kale, marka waalidkaa wax kuu soo qabto, they love me, sida markaad garaasa qof way noqoto mature oo mentally fit, caqliyan u caafimaad qaba. Dadna waa dad markaad weyno wax noqday bay ay xagga sar kaaga soo boodayaan ama aydhaahdo marka dambe ay kula kulmayaan. Marka Axmed Cismaan aniga from the beginning, markii ugu horreysay from the beginning, qofkii la soo hawsha ila soo qabtay buu ahaa, soo gacan qabtay, isoo motivate gareeyey, guidance qofka bilaadankiina waad garanaysa. Qof dhalinyaroo dee aan wax badan aad dunida ka garanayn waa garanaysa, kulli guidance buu baahan yahay, experience. Dad kale ka waaweyna experience-kiisa ayuu runtii sheegay, iyo waxay la tahay inuu garanaysa inay isaga wax u gaari karay hadafkayga, iyo aan idhaahdo guidance fiican buu siiyey. Runtii saan meesha u gaari karayo waqti dhexoo jira waxaa jirta aan obstacles kale ila kulmayn oon sidii malaa waa time to give up, inaan waqtigaada malaa rajadigi lahayd weeye. Qofka keliya motivate gareey weeye guuri, don't give up, keep going. Marka runtii waa shaqsi aan odhan karayo waa dhalinyartu aad wax ugu qabtay qof kastoo baahan hadday noqoto qof. Dadku maaha level kala duwan noloshu leeday, dad aad uga hooseeya jira, nolosha aad uweysay, waxna badan la soo qabtay. Aniga ka mid a dadku waxay la soo qabtay si fiican baan garanayaa. Marka caawo keliya kusoo koobi kara maayo Axmed Cismaan siduu wax usoo qabtay iyo cid wax lasoo qabtay. Sidoo kale waxaa jira dhalinyar badan oo maanta maxaa la dhahdaa rabay inay jaamacado wax kasoo bartaan, lacag aan haysan ay ku dhoofaan. Wuxuu ahaa ninkii intuu isagoon maxaa dhahdaa muuqiimeyn jira maxamed, adiga horta ka markhaati lacag iyo waxaas qofka ma ku qiimeyn jiro wakastaqofkaasta horumar u gaaro. Qof adduunyihii isagu maaha runtii, waad garan kartaa qof shaksiyaadkiisa iyo dadka lasoo shaqeeyey iyo waxaas oo dhan baad ay ka garan kartaa. Iyo markaad si shaksiyan ula kulanto, runtii qof muahayn adduunye markiisa horeba, oo muahayn qofka dadka inta badan waa taqaantaa ganacsiga sidiisaba, dadka ganacsadayaasha inta badan dadka qaar bay kala duwanyihin dee, oo qaarna waxay noqda qof adduunye runtii muahayn isagu saan inta ka garanaya anugu, dadka kalena da inta ka garanaya sidaiga fogad weynaadaba laga yaaba, lakiin si inta ka garanaya anugu qof adduunye muahayn. Runtii dhalinyar badan oo aad waxla soo qabtay way jirtaa. Aninka shaksiyan markaa doonaynan inaan noqdo, waxay kulifay inaan noqdo professional basketball player oo waxaan waddankaba Soomaaliland hore uga dhicin, waxay noqotay in qof aan ula tagay isagay noqotay kuraada program noocaa noocaasaan wataa inuu saas o kalaan doonaya waxay galakabo.
in qofkii runtii aad isaga caan qabtay ba runtii oo motivate gareeyey oo dhowr jeer horena aad wax ila soo qabtay. Marka caawo keliya kusoo koobi kara maya filsaa inaan axmed cismaan iyo wuxuu ila soo qabtay ka sheekeeyo waxaan asxaabta mar labaad ka codsanay in ilaahay wixii ilaahay dhibaato ku weyn maadaama amtay noqoto xagga calaaqaad kale iyo waxaas ilaahay si khayr qab ugu dhameeyo. Asxaabta aad baan ugu codsanayaa, ciddii daawanaysana aad baan dhammaantiin salaamaya. Anaguna aad baan ku salaamaynaa walaalqaali, asxaabteedana sidaad sheegtay ee meesha ku jirta ayna daawanaysana waxaan ka codsanaynaa inuu noogu duceeyaan oo ducaanba waxa keliya laysku caawin karaa uu yahay. Marka maxaa la dhahdaaye inay noo duceeyaan oo ina garab siiyaan oo maxaa dhahdaaye u ogaado inaan anagu abaalkii uu noo galay iyo wanaagi uu naga shaday markasta aanu hayno oon maxaa la dhahdaaye garab taagan oon jecelnahay oon ognahay wuxuu yahay si fiican aanu garanayno. Kolide shaqsiyadiisa halkan lagagama warami karo, lagumana soo koobi karo halkan, wuxuu yahayna waa la garanayaa. Axmed Cismaan Geele waxaan leenahay ilaahay wax kasta uu baahan yahay muraadkiisa iyo wax kasta caqabad kastoo haysataba inuu ilaahay u fududeeyo, waanu ka bixi doonaa. Waqti kooban weyaan wax kastaa, horta dhibta waa lasoo wada maraa, wax kastana waa lasoo maraa, waana laga tallaabsadaa. Waan ogahay waana nin geesiya oo raganimo leh oo maxaa la dhaa nin waxaa u joojinayna maaha, waxaan ogahay inuu caqligii iyo garaadkan waxaan xasuustaa. Mataqaanaa maxamedow, waxaan xasuustaa mar aniga laftigaygu anigu horta anu jaamacad ma dhamayn moogtahay, iskuulka high school baan kaga baxay. Markan ugu horeysan shaqo u raadsado aniga imuu garanayn ciddaan ahay, qofna imuu kaxayn, ilaan soo dadka dad ma kaxeeyaan. Anigu aanaa u tegay lugahayga u tegay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad caawisid gabadh dhalinyara baan ahay, waxaan rabaa shaqan kaa rabaa. Wuxuu igu yidhi waa si fiican maxaad baratay, waxaan ku yidhi waxaasan haystaa baan kuu waayahay. Marka xafiis meeshii wixii aan bartay maaha, meel kale ayuu geeyey moogta, waxaan ku yidhi laga yaabaa inaan khibradeeda garan waayo. Markaasuu igu yidhi maanad maskax lahayn buu igu yidhi, maskax maanad lahayn, marka qof kastaba training baa la siiya, qofka jaamacad ka soo baxaba training baa la siiyaa buu. Marka maskax miyaanad lahayn aad isticmaashood waxaad aad samayn kar, maad isku dayay inaad samaysid yan kale. Wixii waan isku dayay waanan sameeyey, waxaanan ka xasuustaa hadalkaa markastoon xasuustaa dhiirigelin. Waxyaaba badan oo kale iga caawiye baa jira, dhalinyar badan oo kale isagana ayaguna sidoo kale u caawiye baa jira, iyagoo caaya xataa qaarkood oo laleeyahay waa nin xun, haddana isagu wanaagun tusi jiray markasta, farxad iyo wanaagun kala kulmi jiray, ma garateen? So maxaa la dhahdaa wanaagiisana waa la garanaya, wuxuu qabteena waa la garanayaa, ma garateen? Marka saxaabay waxaan leenahay kolleyti halkan laguma soo koobi karo hadalkiisa. Anu waxaan usoo galay maanta inaan idhahdo asxaabtida qaaliga ee halkan fadhidaan markasta ku tashado inay garab siiyaano, wax kastana aan la wadaago. Caawa waxaan la wadaagay inaa laygu soo duceeyo Axmed Cismaan Geele, inaa Geele Carab hadba kaad u taqaanaan, inaad igu soo ducaysaan ood maanta ilaahay inuu wax kasta oo maanta caqabad kasta hortaagan ba inuu ilaahay saa albaab kugu kala furo, waayo ilaahay wax ka weyn mu jiraa dee, wax ka weyn ma jire ya. Marka Cabdiraxmaan ba isaguna halkan ku jiray, ma soo qabtay isaga laftigiisa Maxamed? Soo qabo Cabdiraxmaan, soo qabo isaga Cabdiraxmaan, ma soo qabanaya isagana. Marka saxaabe waa kaas, waxaan idin leeyahay insha allah khaarke wax kastaaba ku dhammaan doonaan, saasayn isku ognahay. Marka wallaahi waa kaa asxaabey, insha allah ilaahay khaara ka dhiga, wax kastaba soo duceeya waad ogtihiin, waan idinku tashadaa yaa dadkaygiiba tihiin, isagana waa inay message-kaasi gaadho, waa inuu ogaada inaan jecelnahay oon farxad iyo murugaba la qaybsanayno. Gabadh Fadxiya Yaasiin laba halkan ila isoo qabo, laakiin Fadxiya waxaan u sheegayaa inay waxyaabo qaldan aanay ka hadlin. Waxyaabo anshaxa ka baxsan Fadxiya ay ha ka hadlin walaalo. Cabdiraxmaan dhaadheero isagana waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Haye, maxay kalaad haysaan? Warka soo daaya. Waan ka xumahay Fadxiya uu ii kaasoo geli waayey khadku, aad baan uga xumahay inuu ii kaasoo geli waayey. Aamiin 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 aamiin
dhammaantiin ba aad baad mahadsan tihiin. Waan ogahay inaad dad nasaba tihiin, yaa waan ogahay inaad tihiin dad aan ku tashan karo. Yaa marka insha allah khayr baan isku ognahay. waayo qofka anaga fiuni alaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا أبو أيمن أحمد في لسان ناظر قال شكور وفي عنا ناظر الحمد لله عافمات كاك سمو عنيد الحمد لله ناظر قالي نيكا قالي قاد كشكيني سيانو شكور ريب البران نحن مقرات هاي حويا نوقنا عصدياش نصب كودوية مقرات هاي runtii nin aan ku aqaanay wuxuu ahaa Bulshaawi. Sida adigu waa sheegtay, dhalinyaradana aada ugu fiican oo iska dee dhalinyaraa buu ma garatay. Wallaahi qabyaaladna anigu kuma noqon. Waan gartay. Marka dee waxaan halkan farin uga marnay ganacsiyaasha dhammaan Soomaaliyeedna inay iyaga ninkaasoo kale ku daydaan ma garatay. waanu adduunka yari aanu been u sheegina, laakiin ay ogaadaan in wax walba dadnimadu ka qaalisan tahay. Waan gartay inay gaala aragno waan ka xumahay uu ka baktiyey inankaas. Aad baan uga xumahay kaba go'ay. Okay, Cabdiraxmaan dhaadheera isaguna ku jira dhaadheera dadku markay idhaahdo u yaabayna magacaasiya. Cabdiraxmaan isaguna wuxuu ka mid yahay dadka maxaa la idhaahda la soo shaqeeyay Axmed Cusmaan, sidoo kalena uu soo gacan qabtay. Hay Cabdiraxmaan, soo dhow. Walaal Filsan, aad baan u dhawaahay inaad maqlaysaan filaya. maqal ma jiraa walaal Filsan? Haa, si fiican ma ku maqlaa walaal, dadkuna way ku maqlayaan kolle, haddaan aniga ku maqlo. Okay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baana kaaga mahadcelinayaa. Aad soo bandhigtay kolley asxaabtiiga horreysay, adiguba aad Axmed Cusmaan Geele aad sifayseen. Kolley intaa la sheegay iyo in ka badan inaan halka kusoo koobi karahaynba, oo wanaaga iyo inta qof bini aadana oo wanaag leeyahay waa qof wataa Ilaahay maaragtay ku abuuray. Hadday ay noqotana qof bini aadana intuu qof wax taro iyo isagaanu eegahayn qofkan muxuu yahay keliya, xataa keliya uma yahay qofkan qof Soomaaliya oo maaragtay oo luqadda Soomaaliga iyo jinsiyadda Soomaaligu midayso aan u eegin qofkan muxuu yahay. Ma qabiil ma isku reer baan nahay, qof saa dadka ku qiimeeyo weeyaan. Ta kalena waxaanu ganacsatada kalena kaga duwan yahay. Waa nin dhalinyarada siiba dhalinyarada isagoo dadka oo dhan caawiya, qof weyn iyo qof yar baan si isku mid a u caawiya. Haddana waxaad moodaa in dhalinyarada ah priority gaara u siiyo, oo welibana dhalinyarta hamiga leh ee raba inay wax qabsadaan. Dhalinyarta hamiga leh ee doonaya kuwa xataa ay waxbarashadu ka biyaaniga galafteeda waa kamid a kuwa dadku waxbaray oo ilaa haddana baro. Ayaad kamid tahay shaqana oo lana soo shaqeeyay. Ha, markaan la shaqeynay markii oo igumano imanay familygana ma yaqaano mana just kaliya wuxuu in qof wax baranayo diyaar ma yahay ayuu ma garanaysa kulala soo shaqeeyo waxna igu baran. Aniga laftigayga waxaan kamid ahaa dadku ku yidhi waxaan kuu dirayaa jaamacad waxbarashadaadii haddaad rabtid inaad sii wadatid, laakiinse nasiib dee aniguunbaa soo dhoofayo go'aansada inaan nolosheyda bedeshoon xaggan Maraykanka aan ka qabsado waxaan rabo. Laakiin isagu wuxuu diyaar u ahaa inuu wax baro, wuxuu diyaar u ahaa inuu maxaa la idhahdaa wixii la qabto, waa abaalna waan ugu hayaa markasta, waana sababta igu kaliftay inaan barnaamijkan caawa qabto.
laakiin markaan isku soo duuno waad la wada socotaa dadkana waxaa laga yaabaa inay badankooda wada ogyihiin ay wada maqnaan isaga iyo dowladda Jabuuti dhibaato yar baa soo kala gaadhay wallahi inagaan wax badan halkan aan Jabuuti dowladdeeda sharafta leh ma inagaan codsanayna inay xaliyaan wixii dhibaato ama caqabada ee dhex jirta labada dhinacba taasna waan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti haddaan nahay dhalinyaradii reer Jabuuti anigu fiirsan ahaan welibaan nahay dhalinta reer Jabuuti abaalna waan u hayaa dowladdeeda sidoo kale wax dhibaataana kama sheeganayo wax dhibaataana iguma samayn laakiinse inay bal ay eegaan oo caqabada jirta dhexdooda taala axmed iyo dowladdana inay xaliyaan maan ka codsanna dowladda Jabuuti ya khadka kaaxun walaalo kaasina wuxuu raxmaan oo kamid ahaa dhalinyarta axmed cusmaan waxbaray sidoo kalena uu shaqaaleysiyey ilaa haddana waxbaro ayuu kamid yahay waa kaas asxaabay aad baad mahadsantihiin inankan ibraahin ayaa iguuri soo qabo ibraahin waxaan rajaynayaa inaad nood wax mawduuca ka baxsan aanad ka hadlin si fiican u hadasho بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا علمنا مغشاء ولا سفي عما كن مغلا في السنة أدبنا ديكو السلام يا أنا قلنا ولا على أدبنا كاقا قادني ولا على معان marka hore iska baran waxaan hay Ibrahim waxaan joogaa magaalada Nairobi waxaan ka mid ahay ardayda oo Axmed Cismaan uu gacanta ku hayo okay waxbarashadooda uu gacanta ku hayo marka horta ducooyinkan iyo aad u soo ducooyinkan aan ducaynayno annanta taydanka ka sheegaya Allah ha u aqbalo ducada aad u ducaysay iyo ummadda dhan oo ducaysay ha marka wanaag Axmed Cismaan halkan kuma soo koobi karno waa nin ballaaran waa nin macaan waa nin wax garad ah deetana marka wallaahi waxaan anigu intan ka xasuustay intan ka garanayaa horta ma yara inkastoonan soona koobi karayn wuxuu in badan buu soo caawiyey abaal badan baan u hayaa abaal bar baan u hayaa badh iyo dheeraada deetana ilaa haddana isaga waxbarashadeeda gaarka ay tahay kalaba gacanta ku hayaa isaga ayaan mahad gaar ah u hayaa waxaan ilaahayna u bogobareeyaa inuu arrinka u fududeeyo uu sida kheyrka la ilaahay waafajiyo waa kulley dhibaato way jirtaa adduunkuna dhibaato kama maarmo sunanka adduunyada weyn ee dhib iyo dheef baad la kulmayso Axmed Cismaan dad badan buu caawiyey oo nooc kasta leh oo meel kasta leh cid ma iraadiyaa tahay oo qabiil kasta xagaad ka timi xagaad socota qabiil ma eego wuxuu eegaa dadka ana ayaanta shaqo ka raadsanayeen u socday ima weydiin cidaan ahay aniga ilaa hadda ilamu soodal qaadin cidaan ahay markii aan u tegey aan ka codsaday inaan nin doonayo inaan jaamacad bilaabo wuu aqbalay ilaa hadda kamaana wada hadal beejka reernimo iyo cid halkan ka imi iyo markii uu arkay inaan nin nahay wax baranaya go ahead BCA Nairobi baan ka bilaabay ilaa hadda waan wadaa waanan ugu abaal aan u hayo weeyaan dhalinyar waxaa jirta sidoo kale uu diray Malaysia Shiinaha iyo sidoo kale intan anigu aan ogahay Nairobi maxaa la yidhaahdaa iyo qaar ba Ethiopia xitaa taga meelo badan meelaha waxbarashada loo tago horta Malaysia iyo Shiinaha waa ugu badnaadaane maxaa la yidhaahdaa dhalinyar badan buu wuxuu qabtay sidoo kale adiga iyo inamo kale Cabdiraxmaan ba uu ku jiraa dhalinyarta Nairobi joogta una shaqeeya waxna uu baro waa runta inamo badan oo aanu xidhiidhno kale oo jooga iyaguna India way jiraan dad badan oo dee kolle laysmooda yaqaano oo waxa weeye qof walba sidiisu caawiyaa
adigana waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad kula noocan oo kale oo ducaa iyo abaalkicilin iyo inaan muujino ah aad baad ugu mahadsan tahay. May adduunka wax la iskugu taraa walaalo. Kolley abaalkana qofka bini-aadamku markuu abaal ku galo waa inaad tustid inaad abaalkii weli u haysid, ma ogtahay? Absolutely, waa caynka mayes, waa caynka. Aad baan abaal weyn baan u hayaa, aan weligeyna ilaabeyn. Waa waalidkayga labaad badan buu ii qabtay. Aniga saasan idhaahdaa, waxaan ku odhan jiray aniga aabbahaygii labaad baa tahay baan ku odhan jiray wallahi. Exactly, tabtaasaan u aqaanaa, waayo waxyaabo badan oo aan dee ayuu ii qabtay. Marka waxa weeyaan dee waa inaad xusto dee ifi aakhirana inaan u duceyno waa nagu waajib. Waananin inaga mudan ifkana ku liibaano aakhirana jannada insha allah, isagii iyo awlaadiisi reerkiisaba dhammaantood insha allah. Dhammaan uu yahay wax kasto culaysa ka dulqaado inuu ifi aakhiraba fududeeyo. Dee aamiintun baanu haynaa. Aamiin, aamiin. Waad mahadsan tahay walaala qaali. Haye walaal, aadan mudan filisanay, aadan mudan. Shukran adiguna. Haye walaal, haye walaal macan waay. Haye walaal macan, haye, shukran. Waa tahay asxaabey, dhalinyartii baa iska socaysa qaar badan oon garanayn baa meesha iga soo baxay. Ya war wallahi, war qaarba caawiye, war qaarba akhri ku jiraad moodaa walaal, yebleena booran dacwo ku jiraana iska ilaaliya. Hoy war yaare, assalaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala ii waran waadaay filisanay uba kaadimaysida ka waran waad ku soo dhufaysa un miyaad isoo dhalayna qaar bila kastoomaa xitaa meesha ku jiro wala yaaci doonaa markaan arko. Isoo qabo, ma aragtay? Isoo qabo markaan arko qofka mawduuc buu rabaa inuu ka hadlee codka siiban leeyahay. Wallahi aru tifoo imika iska daawalaayo unbaabat ayuun baaban leef ka arko inuu isoo qabadan idhi iyo mise waaba yaa nasiib baa leeda cid kaa nasiib badan ma jirtaba markaa mawduuca lama socotid adigu laga hadlaya miyaa inaada wadiyo mawduuc horta intan mar hore inaad fiiriyoon arkay in mawduuc laga hadlayo baan deetana haddana ga yar baxo deetana nin baan walba nin baan malqaayay laakiin laba daqiiqo intaad guud marto ana muus baan usii dhigayaa siida maya walaala inaad arqaali aad baan kaaga raali gelinayaa waxaa jira dad maxaa la idhaahdaa arrinkan dad khaasunba ku saabsan yahay ma ogtahay dadko dhan ma wada khusteeyo marka aad baad mahadsanta walaal macaan haye inaadan haye haye okay and kulli haddaydan mawduuca la soconin waxaa laga hadlayna aydaan ogeyn asxaabey maaha inaad tiraahdaan isoo qabo okay inaan kanaan qabanayaa abkar cabdilaahi marka waa kaa sheekadu saa ha u socoto dee si tarbiyadaysan ha u socoto okay uu soo geli waaye aad baan uga xumahay kolley waan ka bixi doonaa dhowaan inta ugu dambeysa nasiibku siiya inay barnaamijka nagala qayb qaataan baa nagala qayb qaadan doona okay. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiican tahay walaalo? Walaalo ma fiicnid abtina waan kuahay su-aagti ma fiicnid ma fiicanay abti maasha allah haye mawduuca ma loo socota adiguna mise waxaad tirani soo qaba sidii dadka qaar meel dhaxaan kaga soo biiray markaa mawduuca waan arkay horena waan la socday imankaa soo hadal qaadana waan la socdaa markaa wallaahi maan geli waa nin ku qaaliya soomaalida oo dhan marka la eego gaar ahaan dowladan somalilan iyo ma garanaysaa shacabka somalilan waa nin kaga jira kaalin adag ma garanaysaa intayna wada ogsoonahay midda kale arrimahan haysta ma garanaysaa adduunyada yowm laka waa yowmin cadiika maalinna adigaa leh maalinna waxa weeyaan ma garanaysaa lagaa leeyahay marka waxaan leeyahay rasaaye inaynu u ducayno aano ilaahay ha waafay khayrka ma garanaysaa alkhayr
وحان كاسو سلامي كندا كاسو سلامي way walaal qaal anagu aad baan ku salaamayna waan idku mahadsantahay sida fiican inoo la qayb qaatay barnaamijkan waxaan kamid ahay dhalinyarta magaranaysa ay hadkiisa ku soo kortay Axmed Ismaan magaranaysa ay isku dhow yihiin haye hawlihii tara ka war haya magaranaysa ayaan kamid ahay haa waxaan la garab taaganahay markasta ducada iyo magaranaysa ay ku taageerno cudud iyo codba magaranaysa ay halka ugu soo tacayna insha Allah adigana hawshaad wado aad baan kugu hambalyeyna waanan ku taageersanahay go ahead baan ku leenahay abti way oo maadsantay abti qaali okay hey thank you bye bye hey waay asxaabey aad baan idin salaamayaa dhamaan tiimba een waxa intaa inoo gudhan een barnaamijkan halkan u soo galnay oo ku saabsanaa een abaal celin mahaan ilaahday abaal gud duco iyo sidoo kale maxaa la raadahay inaan sheegno halkan een waxyaabuhu noo qabtay boqorka Axmed Ismaan geele ina geela arab oo dhalinyartu soo caawiyay oo garab siiyay een maxaa la raadahay halkan ay ka buuxaan een ugu dambeyntii aad baan idin salaamayaa dhamaan tiimba een wiil ba halkan igu san caani een wiil ba igu wari soo qabo buuri ugu dambeynta okay nasiib baladiguna ugu adaa lagu soo xiri doonaa ilaan qof loo noo message kiisa arkayo iska fikare assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu rahmatullahi wa barakatuh walaalo een walaal aad iyo aad baad ii salaamayaa dhamaan intiina meesha madasha fadhida inta daawaneysa iyo inta dhageysanaysaba Axmed Ismaan geele programka uu qabatay aad baan kaga mahadcelinayaa marka ugu horeysa wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay kolay maanta mid la isku sheegayo maaha waxa dhacayna way garanay waanay ka warhayaan halo ma garanay ha walaalo haddan ku maqlaa waxa weeye walaalo marka kolay waqti waliba wuxuu leeyahay waayihiisa waqti waliba wuxuu leeyahay waayihiisa dhacdo kasta waxa leedahay wuxuu soo joogay adduunyada ayaa noocaasa waxaan ahaa anigu shaqsiyan 2008-dii dhalinyaradii u shaqeynaysay kana shaqeynaysay DHL Hargeysa ma fikiranayaa u garanayaa waa arun aan garanayaa si fiican ma lay maqlaa haa si fiican walaal macaana waan ku maqlayaa maasha allah waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii u shaqeynaysay oo gacanta qabtay 2008-dii u shaqeynaysay kana shaqeynaysay DHL Hargeysa cidii garanaysaa way garanaysaa okay een waa arun si fiican aan garan haa waxa maanta dhacay ee ka dhacay Djibouti maya walaalo een waa la wada ogyahay wax kastoo jirana Allah uu yaclam inagu kama warami karno wixii dawladda iyo dhexmaray een maxaa la yiraahdaa inagu waxa ma sheegi karno laakiin waxaan arkaynaa waxaan ka hadlaynaa wixii aan maqalay inagu intan ka naqaan ma waxaan maqalnay laga ma hadlo waxaad adigu goobjoog u ahayd un baa laga hadlaan oo maya ilaa hadda wax xaqiiqama hayno ilaa hadda wax xaqiiqama hayno ilaa hadda waa mamnuuc ma hayno laakiin kolay waxa dadku soo dhexmarayaan ma ha waxaynu ku yacni wax ku qaadanayno waa raygayga aan qabo waxaan maqlaynay maaha waxaynu wax ku qaadanayno kolay wax walbana waa laga warsugaa ilaa iyo aakhirka waynu warsugaynaa Axmedna wuxuu ahaa nin dhalinyarada magaca Soomaali ku hadasha wax gashaday yeyno dhalinyarta caawi haa waxba ma gashaday waa run umaynaan hadalnayn hadduu dhalinyaradan ka hadlayaa anigu dhalinyarada ayaan ka hadlayaa kama hadlayaa arrin siyaasadeysan arrin kale oo ay meeshool waxaan ka hadlayaa jiilka dhalinyarada wuxuu ahaa Axmed nin wax gashaday in fact ma kordhay isku sheego xaqiiqdi waa run weeyaan waxa ay la tahay qof kasta oo baata dhalinyara ah ba jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burca ka baxay wuu xasuusan karaa waa run qofka bila aadankina markuu idaado waxaa wax dhalinyarada gasho wuxuu qabso waxa weeye wala dareemi karaa waa runta walaal iyo gabdhaba
waa la og yahay waxaa jirta arday fara badan oo jaamacadaha hargeysa iyo dalka iyo booramaba kasoo baxday oo uu gacan qabto uu meel geeyo uu shaqo waabuur sameeyey. Taasina maaha mid la xaqiri karo. Been maaha. Waxa weeye dad uu sameeyey asxaab falkeeda waa la yaqaanaa. Inta bilaabana waa la og yahay. Imika shirkadahan uu ka samaystay dalalka hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, shirkadaha uu ka samaystay shaqo abuur buu sameeyey dhalinyartii moogti. Waayo 190 dadka shaqo. Dhalinyarada waa la ogahay, dhalinyarada geeska Afrika ku nool ee magaca Soomaali ku hadasha, afka Soomaali ku hadasha. Aha. Abaalka ku leeyihiin waa la og yahay. Ilaa kuwa Kenya jooga. Ha. Waa runta. Waxa la og yahay oo kale. Inuu ahaa guddoomiyaha Boston loo yaqaan dhalka ee East Africa isagaasomaaloo badayay waa ninka qura ee maalgeliyey waa ninka qura ee magaciisa u furay iyo hantidiisa waa ninka qura ee yacni dhalinyarada soo koraysa ee aan ku shaqayn caadifad ee aqoontooda hebelo maxaa taqaanaa heblaye maxaa taqaanaa ku shaqagelinayabahay yacni waa waxaweeye waa waxayn ognahay maanta inuu ahaa qof ubax korsaday ubax beeray college sizekan yaabaakan waa mid aanu hayno waa mid aanan ilaawi doonin haddaanu nahay ha uga hanooga abaal gudada inagu waxba ma samayn karna ilaahay abaalkan u hayna waxaanu qaban lahayn waxba wallaahi ma qaban karno waxba walaashay ma qaban karno wax alaale waxaan u qaban karnaa oo maanta jirtaa ma jirto maanta ma jirto laakiin waxaan u haynaa abaal oo qof yaalku dhiga abaalkiisu markasta waan u ducaynayaa waxaan leeyahay wax kastoo jecesha ilahay miita kaaga dhiibo adigana waxaan ku leeyahay walaalay ilaahay kaajisaa siiyo qofka fikirka fiican soo bandhiga ee dhalinyaradiisa usoo bandhiga ee qofka wax qabanaya usoo bandhiga dadku way kusoo yirtaan barnaamijka waa aad baan kaaga mahadcelinayaa inta ka qayb qaatan waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin inta dhegaysatay ee kusoo dhiirin weydana waxaan leeyahay hala dhiirado inta dhegaysatay kusoo dhiiran weydana arrinta ee daawanaysa ee uraka jecel waxaa laga yaabaa qaar badan oo jecel oo doonaya inay ka hadlan looga fadhiyo inay waxyaabo badan oo dadkeena waan dhaqaanaa soomaali soomaali markeena waan ismaqaanaa ha joogaan meesha doonaan in the world ka joogaan waan isnaqaanaa waxaa laga yaabaa dadka qaar daawanaya oo doonaya barnaamijkan maanta wado inay ka qayb qaataan in mid la fadhiya uu yacni oranayo u kaadi aan dhegaysane waqti kaga reer dabato aan dhegaysane dabato barnaamijku dhammaanayo marka waxaan leeyahay qof walooba naftaada ha qirin ha firin waxaad jeceshahay xumaan iyo wanaagba inagee lamaha rasuul soo daahiray waxaa laga yaabaa qaar dadka qaar inay si kale u arkaan laakiin fikirkaaga saliimka dhiibo haas xidhan meelaas ku xidhan qof yaa walaashay aniguba waa anigaa fikirkaygi la soo wadaagay ee usoo bandhigay aad iyo aad baa waasha ugu mahadsan tahay aad baan way jiraan dad badan oo yacni jecel in iyagu soo bandhigaan laakiinse waxaa jirta wax qalbiga kasoo gaa dadkana waxa maamula waa qalbiga qalbiga bila aadamkuna waxa weeye isaga ayaa qofka aftaan baa tahay naader waad mahadsan tahay kacasay aad baan ku salaamayaa walaashay ilaahay kaajisaa siiyo inta ka qayb qaatay iyo inta daawanaysa iyo inta xiisasa iyo inta daawan doonta barnaamijkana waxaan leeyahay axmed cusmaan qof walooba wad ogtahay wuxuu gudayo wuxuu galaba nin hor istaago baa garan kara laakiin nin hor istaagay oo lasoo shaqeeyey oo danibaa garan kara oo dani ka gashay ayaa garan kara way jiraan niman badan iminka barta ka daawanayay barnaamijka qaar dad badan aan daawanayay waan arkayay waxaa laga yaabaa yacni dadka qaar inay barnaamijka usoo galeen macno kale waan ogey waana dareensanay laakiin axmed maaha axmed cusmaan maaha nin siyaasadaysan ama la nin siyaasadayn karo wallaahi baan uhayn oo billaahi baan uhayn oo tallaahi baan uhayn baan leeyahay hadduu siyaasad iyo wax ku rabo dahargeysuudha soo dhisan la kuwa wuxuu jawaabaya nimanka siyaasadda ka araga siyaasadda meel gacasa jawaabayanaya hadduu axmed siyaasad wax ku doonayo dahargeysu dhasho dhisan laha been maha laakiin axmed waxa weeye waa nin ganacsadaa ganacsiguna siyaasad ma galo ganacsigiiyo ma galo siyaasad ma galo meel walba dhaqaalihiisi baa qof walka yaalla
تابشي لي ولا رايتين ما تدق عليه سمعك استوي على سياسة ما قلي كرو ما قلي كرو قف قناع السداء والسياسة ما قلي كرو قف قناع قناع صديه سياسة وكحاران وحوي قف كه بين عادن كه وحوي وينو كه الله مركو هراء وحسي قول هو كتير وحلو دكتي أنا كه هذا هنا وحنا كه يبي الله الله السداء ضد بدن بيستوي الدينامك ضد بدن بيستوي الدينية المحل هذا أحمد عثمان وايا سمع قرعي أحمد عثمان هدي ربانا كسو دينا أنا وجوابية أحمد عثمان وين هذا كسو وين هذا كسو وين سو بلندرا لكن كل شيء جيبوتي لكن جيبوتي أنا جيبوتي يا رجيسة يا مقدسه يا كي محلك لي وحب الله ما كلاها سومالي سومالي نظام نظام كدولي قام بلوك الدوية هي ما تينا إن أنت هرجس جوتي إن أنت جبوت جوتي إن أنت جوتا المقدسه يا جارس يا تشيجا بس حلقة ما يصدق إن هو ولا شيء صدق عبي كلام دلنا حلو هرك عين كرا وحبا وحلقة يا باين تشيران ما أنت إنن يا إنن لما وقفوا على من جبوت ولا شيء من المقدسه ولا شيء خلاف كير الدولة الجيبوتية إيه أحمد عثمان قال دحين إن شاء الله حرجينا هنا حاليًا ويسفهمان إنن وإنن كيني وإنن كيني وإذن كله وحويان ما أنت إذن كاسكلي وإنن كيني مركا دولة الجيبوتية وحنقعد سنة يا مدحوينها كل أحمدنا ما يا ولا شيء الغاز أرت ما جا عاقنا الغاز أي كلب حياة الغاز أي وحوي أحمد واه جيبوتيوي لسكم هايو dadka doonaya inay waxaan ugu jawaabay dadka doonaya inay uurkooda ka hadlaan ayaa wax ku jira islaan dibada soo dhiga ayaana caadifada gaaban ku hadlaaya ee raba inay maanta deenaan ana taaga jawaabay leey axmed waa reergaysa laakiin axmed inuu jabuutiyaan yahay wala soo geeyo la isku mahayo jabuuti ku dhashay laakiin deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliland لا تسمح له لكن هو رجع بوتية هاي تبوت ما كده شل لكن ده يعني هن قفل بتأثير تيسو جينا حد الآن ما بيرمو موك قفل بتأثير تيسو مال بكابورن تامو تعالس كم هايو لكن هو يقف كان يعني بالعادة كوه حاره هين أنا كم رجع خرو أنا كم رجع كرتي بين ما أحمد إنه رجع بوتية هاي ولوجي ولوجي كنا ما أنت هنا يقف كان بالعادة كاب بدلان يعني ربا تمي شل أبو هرجس أحمد يم ما كرونت الله سبحانه وقرب سيء ونلش هذا النصاق قرب استاجي وحنقعد سنة هنا خلاف كير دحيا لا هنا حاليا وين كيني إذا كان حال رضاي وإذا كان ودمانيا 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 دخسنا ودمانيا إن شاء الله كل اللي سمارنا وين لو حال سمارنا جد بحكونا ما يستجد هوستي يحكونا ما يستعد جد هوستي بحكونا ما يسوارن بينما جد هوستي بلا سوقي مانيا ودمان دونا قفلا وحفلتها هناك وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن يكرم الله. لا أكون دمني. أدم الله شو السلام عليكم. واي ولا المعان أدم كل سلام.
inankaas si fiican buu hadlay maasha allah si fiican buu hadalka u dhigay waana wuxuu ka mid yahay dhalinyartii la soo shaqeysay axmed cusmaan uu soo garab istaagay kolley dad badana waxaa jira ayaguna halkan raba inay ka hadlaan oo ay maxaa oo ay ka mid yihiin dhalinyartu waxa u qabtay dhalinyartu caawiye inkastoona waqtigu inoo saamaxayn hadal badan haanma buuxsho baa la yidhi marka maxaa la dhahdaa asxaabey waxaan idinka codsanayaa waan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan axmed cusmaan wax kastuu dahay inay ilaahay fududeeyo ina dowladda jabuutina waxaan mar labaad mar saddexaadba ku codsanayaa dowladdeedii baa tihiin madaxweynaha iyo marwadeeda koowaad marwakhadre maxamuud xayid waxaan ku codsanaynaa inay maxaa la yidhahdaa khilaafka yare ay dhameeyaan insha allah oo khayr iyo farxad ku dhameeyaan iyo wanaag inanku waa inankiini annaguna dadkiini baa nahay dad isku wada duuban baynu nahay meelnama kala tegayno insha allah biidnillah wanaag iyo guul iyo gobonnima rajaynaynaa wabilaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.